odayaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda deegaanada bariga Soomaaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Star. Hadallo dhawaan ka soo yeedhay odayaal kale oo isku deegaan yihiin oo warbaahinta kula hadlay degmada Ceelafween ee gobolkaasi Sanaag, iyagoo wasiirka muraha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ka raali geliyay hadallada ka soo yeedhay odayaashaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mankii saaxiibada ahaa ee ka hadlay magaalada Ceelafween ee shaqaaqadu dhowrka jeer ka dhacday, waxaana ka hadlayaa hadalla aan diiday oo ah inay wasiirka arrimaha gudaha eedo u jeediyeen eedahaas aan waxba ka jirin. Wasiirku waa wasiir qaran, waana oday reer Soomaalilayna. Waxaan u geyin in lagu yiraahdo, waxaan u arkaa inay tahay khalad. Khaladka isaga ah wasiirka waxaanu ka siinaynaa xaal iyo boolajiis. Waxa kaloo jirta in meesha la isku arkay dad isugu tegey nabad la qaatay. Meesha laba sannadood baa dagaal ka socday. Wixii go'aan ahaa ee labada beelood soo gaadheen waa la gaadhay, meel baa la dhigay, hawsheediina waa lagu jiraa, waana lagu maqan yahay. Wixii kale ee xaalxaal ah labada beelood siday go'aanka hore iyagu wada qaateen inay go'aanka wixii dambena iyagu ay islaab xaadhaan oo si nabad ah oo wada dhalasho ah, shaydaan baa ka shaqeeyey inay si wada dhalasho ah oo ceebla oo wanaagsan in ay magaranaysaayey u dhammaystaan howlahooda ayaanu iyagana ku boorinaynaa. Halkan waxaa ila jooga odayaashii hawsha Ceelafween galay Caydiid Cabdi Axmed iyo Maxamed Jaamac Cilmi, noqodka ay noqdaan hawl bayna halka u joogaan, noqodka ay noqdaan ayay wixii dhiman ay geyn doonaan magaalada Ceelafween oo lagaga wada hadli doonaa. Nabaduna sidii bay u xidhan tahay. Dadka kale ee wax shuqshuqeynaya shuqshuqeynta ka daayeen labada beelood iyaga ha laysu daayo. Haddii dowladdu ay iyadu waajibkeedii gudatay oo nabaddii ay xidhay. Cabdi Samad, Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.